nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisii ayaa dagaal ayaa laga soo laabtay gaaladii lagu duulay baa maal badan iyo dumar badan iyo awlaad badan laga soo qafaashay nabigu hooyo ayuu arkayaa gaaladii kamid ah dumarkii la soo qafaashay oo ordaysa ilmo kalumay raadinaysa kolba ilmay sida u qaadaa way eegtaa markay keedu noqon waayana way iska dhigtaa ilmay raadinaysa maanta oo dhan ilaa markii dambe ilmo ay ku soo baxday laabtay gelisay naaskay ku duuday laabta ayay ku qabatay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu way wada arkayaan markaas rasuulku yiri atarawna inma umalaynaysan an hadhihi tarihatun waladaha fi an-nar hooyadaasi in ilmaheeda naar ay u qoodayso miyaad umalaynaysan in naar ay ku tuurayso ma yabiidaahdeen ma dhici karayso hooyo iyo naxariisteeda hooyo iyo maxabadeeda hooyo iyo xanaankeeda hooyo iyo dulqaadkeeda hooyo iyo dulqaadka iyo maxabada awlaadeeda u hayso ma dhici karayso inay ilmaha naar ay u dhaweyso waarin ajiiba waarin xisiya oo la wada arkayo waarin saxaabadu ay daawanayaan waa qiso waaqicada oo hortooda ka dhacaysa tacliiq buu nabigu ka bixiyay calayhi salaatu wasalaam arintii uu ka hadlay ilaahi jalla wa ala ayaa oga naxariis badan lallahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha hooyadani sida ilmaheeda ugu naxariisanayso aan naar ugu quudeynin ilaahi jalla wa ala baa doomihiisa hooyada uga naxariis badan allahu akbar inteebu naxariis badan yahay arhamur rahimin walaalayaal cidaynu la heshiino isaga ugu mudan cidaynu ka agdhawaano u toobad keenno ilaahi jalla wa ala uu inaga mudan yahay mar walba inaynu raali gelin in mar walba raali gelin وسؤالين سويدينين وسؤالين وأرينين والبا جعلناهي قف والبا كلا كل من الرالي جلس دات كوردين الرالي جلين لكن رالي عشها أقوين إلهي جل وعلا إن الرالي جلينه إسقى كأقدوانه لهشينه الأنس بالله عز وجل إلهي وهشنه مرنا بإلهيكم عدلين ماي مرنا بإلهيكم عدليني مركز باهنتهاي وكو غرغاري مركز غرغار دوني سيد وكسينيا باهي مركز كهيسو وكو بوحينيا maalintii abaari jirtay isaga qaaday tasarrufka caalamkan oo dhan yaa iska leh Allah jalla wa ala walaalayaal Allah inaynu la heshiino maanta aqdam darsi fil islam darsiga ugu weyn maanta aynu doonayno islaamnimada dhexdeeda inaynu baranno wa darsiga ah ma'rifatullahi azza wa jalla ilahi barashadiis awwal wajibin ala al-insani ma'rifatu al-ilahi bi-istiqani wajibka ugu horeeya ee dadka muuminiinta lagu waajibiyay awwal wajibin معرفة الله واجب كوجوه الرئي وإله إلا برته إله إلا قرته